horta maanta waa maalin taariikha, waa milestone baan karnaa maanta waxa dhacay. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala, waxaa noo dhacay heshiis wanaagsan. Waa markii u horreysay 25 sannadood aan dowlad wax kala seexanay, dowlad oon gale bilateral agreement, dowlad ku jirta UN-ta, jaamacatu carab ku jirta, ayaa subxaana wa tacaala ilaahay noo soo diray. Ka waan ku faraxsanahay. Cadowgeyga waxay ku noqotay quraajay ku quurso ayay ku noqotay. Heshiiska bal faahfaahin naga sii, imise sannadood buu soconaya? sannadood laba dimension buu leeyahay. Mid waa mida wuxuu leeyahay xagga siyaasadda, wuxuu kor u qaadayaa profilekeegii oo waxyaala nagu weyna wuxuu ahaa imanka dowladdoose ictiraaf in aan leedahay awood tayo lagu aamini karo, heshiis lagula geli karo. Waa shuruudaha isteed huurka. Taasi waxay soo caddaynaysaa inaynu Soomaaliland ay tahay waddan heshiis la geli kara oo capacity leedahay. Mida waxa weye xaggii dhaqaalaha oo waddanka maanta saldhiga qaatay, haddana shirkadda DP World ay tahay xarunteeda. Labadaas marka isku dirtay waxay noqonaysaa tacaala, sidaan u sheegay 2002 gaan yidhi berbera waxay noqon doontaa Hong Kong. Calaamadihii baa bilaabaya shaqa abuurmisa, waxa ciidamada waxaan yeelanay military alliance oo hadday cidna soo weerarto way naga caabinayaan, shaqaalaha inoo furiyaan. 5,000 oo dhalinyaro ay jirta reer Soomaaliland oo halkan ku qay waabayaasho 4 sano ka shaqeeya camalla, kuwaasaan u horeysiinay inay shaqo ka helaan haddii ilaahay ilaaho. Xafiiska ka furanaya Soomaaliland waa geedigii dheeraa ee ahayd ictiraafka, waa tallaabo hor leba weeye. Dadka meelaha ka qayb qaylaya waxa weeye dad aan taagan halkii kontonkii, caqligii kontonkii la odhan jiray, iskuulada lagu diiday ee jaamacada lagu diiday, iyo caqligii hewelana iibsaday ayaa weli xitaa maanta qornigii kurdilaamaad lamaraya weli dadkeena qaar ku jira. Waan gartay, waynu usoo noqon doonaa dabcan dadka dhaliilsan heshiiska, laakiin heshiiska laftiisa, qodobadii nuxurka heshiiska ee la keenay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliland ay ansixiyeen, dad badan baa tuhunka qaba. Waxay sheegeen inaanu ahayn qodobadii rasmiga ahaa ee heshiiska ku jiray, isla markaana in duuduub lagu marsiiyey oo lacaga loo adeegsaday oo dowladdu xoog ku waday ansixinta qodobada nuxurka heshiiska. Markaad aragtay qodobadii la ansixiyey iyo qodobada rasmiga ah heshiiska maanta la saxeexay, isku mid ma yihiin, Faisalow? Maxaase ku soo kordhay gudoomiye? Horta waxa weeye dowladda nafsi waa ka baxday, dahlina ka baxday. Intaasoo waxaa jira adduunka base oo la sameeyo saldhigo mid kastaba dowladda markaa sala haysa ayaa saxeexda. Wax baarlamaan maleya ma jirto. Bisaad aragtay 4,000 oo ciidamada saldhiga ugu weyn Turkiga laga furay, wax hadal haya ogaa ma jirto maanta. Laakiin waxa weeye heshiiskan maadaama dowladdana ay dowlad dahli iska saara ay tahay, dacaydii nafta laga saaray waa taakeertay baarlamaanka. Waxaana waxyaalaha qodobooyin kala kala saxeena wax saldhig u ahaa, saldhig base u ahaa wixii ay labada kun sharciyeyeen ee baaskariya waa saldhig ah oo laga duuliy. Dadka caynka ale waa dad leh, waa dad aan aragti gaaban leh, oo waa dadka la aragtiga noqday cadowga ee mudaharaadka dhigaya, arsaaqad korodhay, adduun inagu soo kordhay, bal inala saaxiibay, ayna u baahneen 25 sano aan joognay wax ku mudaharaada, wax uma sharaxda moojaane ma ahayn habooneen. Waan gartay gudoomiye. Marka haddii heshiiskaasi cid uunin labada dhinac ee maanta heshiiska kala saxeexday Soomaaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta, qodobada lagu heshiiyey ay kasoo bixi weydo, maxaa ka meel yaala? Sidee lagu xallin karaa wixii khilaafaad ee soo dhex gala 25 sano? Waa muddo aada u dheer. Waxa weeye horta dee adduunka eeg, inagu ma nihiin wax dadka ka jaada. Adduunku dowladuhu heshiis bay galaan. Haddii qodob heshiis kasoo bixi weydo, dee loo baraajoo dialog baa jira. Maxaa dhacay heshiiskii? Way wala wada hadlaya. Inagu waxaan ka fikirnaa had iyo goolaha xagga xun bayn ka fikirnaa. Dowladuhu waa committed bay ku yihiin. Waxay ka tahay standardka iyo sharafta dowladnimo ka mid tahay. Dowladdan waa dowlad muslima, waa waddanka uura intaa dacin shiray inoo furay markii Soomaali baabaaday, meel kasta ha joogtay. Kiyo maanta dal inaga yeeshayna oo isna interest naga yeeshayna, kalsoonida kalsooni waxaan ku qabnaa. Dadkan waxaa ku hadlaya waa dad aan jiha aan caqli lahayn, oo dad xaasidnimo, waa qof u muuqata, waa qad reereysan, nimba waxba doona lagu kiciyey. Laakiin waxaan ku leeyahay ilaahay ha loo shukrinoo. Waan gartay. Marka horumarka uu saldhig military keenaya muxuu noqon karaa, Faisal, marka laga yimaado dad inay ka shaqeeyaan? Dabcan dadka saldhiga ka shaqeynayaana waxay noqon karaan dad kooban. Muxuu soo kordhinayaa saldhigu? Midda kale, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya dekedda qoladii lagu wareejiyey DP World iyo saldhigani? Ma shardi isku midaba oo haddii dekeddii la siiyey khasab bay noqotay in airportka iyo saldhiga militarigana loogu daro? DP-da waa shirkad sharcad, waa shirkad, waa company, kana waa dal. Adduunka inagu umayn wax saldhig bixiya. Saldhiga waxaa loo bixiya lugha distraatiji yahay, xilif waa la yeeshaa,
sacayda ku jirta ciidamadan inoo tababaraya, hubkeena ka qaadanayna haddii ilaahay ilaaho shaqaa laga helaya, ma wasaqo qura haddaad tahay waan u keenaya ciidamada halkaa jooga, haddaad tahay waxaan u keenaya kaasirika u keenaya. Yacni guryahan maanta berbera oran dhulka halku marya diiniis desirkaa maanta aan joogna dabay aad aragtay say marka adduunka iyo abidabi sabaditoogiya dowladnimada heleen desir dehed maanta warkaa adduunku dhan isku yimi waa maskaxiya infasmad baa keentay maraykan baa degood ogtahay oo salayaa ku leh cid ka hadlaysaa ma jir. Marka waxa weeye jaaliga waa inaanu na hogaamin qoobti ina hogaaminsa aqoon darada yaa ina hogaaminin iyo afmiishaarku ina hogaaminin waa inuu mutacalimka ina hogaamiyaa wax garan iyo aragtida leh. Waan gartay marka maxaa loo adeegsan doonaa imaaraadku dabcan waxay ka qayb tahay xulufadan sacuudigu hormoodka ka yahay wadanka yeman duulaanka amaba dusha ka duqeynaysa, marka maxaa loo adeegsan doonaa saldhigan horta waxa weye waa long term maaha short term. Dagaalkan yeman wuu iska dhamaanaya, jabajabu noqonaya, waa dagaal loo kala oo magaalaasaaya kuwa kii soomaaliya oo kale ee ka socday, laakiin waxa meesha weye istraatiji ilaahay nagu abuuray dadkani dad yani inoo soo goostay maaha, waa dad ilaahay inoo soo diray insha allahu tacaala aan ka macaashi doono. Waxaad bal iga warantaa dad badan baa kasoo horjeestay xisbiga wadani, inta badan waxay ku celcelinayaan in saldhigaasi yahay mashaakil kusoo kordhay Soomaaliland oo aanu ahayn haba yaraatee wax dani ugu jirto, bal arintaa ka waran adiguna xisbi mucaaradaa tahay. Horta wadani 22 xildhibaan uu sheegto, xildhibaan kuma lahee kuwii ay iska sheegta ayaa horta fuutiyey, waana si daro cabdiraxmaan isagoo baarlamaanka ku jira oo jeermaankii baarlamaanka oo baarlamaankiisa ansixiyey inuu isagu hadaba ilaaha lagu mudaaharado. waxaan u arkaa inay tahay aqoon daro siyaasadeed ayayla tahay oo amba u adreskeena iyo dad yar dadka soo horjeeda waa dad yar yar oo fara ku jirisa. anigu mucaarid baan ahay, mucaaridka miciis ma aha inuu wax dubiyo inuu hagaajiyo wey, ama waxaan u imi oon siyaasadda u galay inaan qaran noqono, caruurtii dad u dhisno. wixii aan arkay kolba dowladii haysataa maamulka gacanta ku haysa ana wanaag hayso waan ku dhiirigelinaya, waan ku raacaya, waana la garab taaganahay, waana ku amaya inay keenaan guulaha. waxalaa waxay khatar nagu haysa ma jirto. jabuuti baa saldhigaal joogaan, eritreyay joogaan, soomaaliyay joogaan, waxay naga yunanki naga dhigay. Gudoomiye, wadanka abaar ba-an baa ka jirta, xoolihii iyo dadkii haraad iyo gaaja marisay meelo badan waaba laga barakacay. dowladda imaaraadku ilaa hadda wax caawimo ah oo toosa ay dadkaasi ku caawisay ma jiraa. dowladda imaaraadku horean 20 ceelbe ku ballan qaaday, imankana brita ayaa loo tegayaa foundation, khalid foundation oo dowladdu ku amartay inay arrintaasi degdeg wa qabto. waxay ballan qaadeen imankana inay degdeg u keenaan wax gacan ay naga siin doonaan abaarta soo noqonaysa ee kubay soo noqonaysa si aynu uga hortagno dib inugu soo noqon, ayuu sabtaas u sheegay magaalaasa madaxda ka ahaa madaxtooyada uu yidhi baase waad ka caawina dib usoo noqonaysa. haddana waxaan jeclahay inuu si dhaqso ah markab u iman doono raashin badani insha allahu tacaala oo bilowgii noqon doono. Waan gartay saaxiib heshiis baad macaawinay heli kartaa. waan gartay arrimaha ganacsiga ma laga wada hadlay? ta kale baasaboorka Soomaaliland dadku kuma geli karaan wadanka Imaaraadka Carabta, dad mas-uuliyiinan hore looga soo celiyey, arrintaa ma ka wada hadasheen? mar haddii xiriirkan iyo walaalnimadan saaxiibtinimadan adii sheegaysa ay dhab tahay. horta waxaa lagu maamaaday Rome maalinqoola laguma dhisin, arrimaha maalinqoola laguma dhammayn karo. maanta waxaan degnay saldhigii furihii Soomaaliland iyo Imaaraadka ayaanu maanta aanu degnay. wixii kale oo dhan cooperation iyo wixii haddaa macaawina kale way daba socdaan, laakiin salaamu calaykum maanta bilaabantay. dalkan waxaa kiciyey oo ka shaqeyn jiray dadkeeni kacaanki ka soo horday, mutacalimiinteyni dhalinyarteyni baa ka shaqeyn jirtay toofer zeroya. abaal weyn baynu ku leenahay, waan la dhisnay. abaalkuu ilaahay inoo soo celiyey oo maanta inoo iska fadhina inoo yidhi, marka waa in ilaahay ugu shukri badan, waa hadiyad ilaahay inoo keenay.